دمان أرضيذا حياة ميديكال كوليج قاد بفعيهين مالمهان سيفي عم بقول لغبسدين كل قد واد ديار مركا اللي راد قد كوفرين هاي السواق على هالمر بوسوا ده قال يعني انت مركا أونلاين كا سيفي عم بي قول لغبسدين انت كلا دمان إن شاء الله انت فهنتي إني فهنسي اسكود إذا أنا انت فهنسين كانوان فهنسين إنا عاو حنقالن دونا عشر كي شناد training na immunization and the vaccines oo no bixnay torbashir hadana waqtigu uu socdaa marka si aan waqtigu uga faa'iideysano 10 kan bilaawayna wixii sidii hore ahaan jirtay markii wixii su'aalaha aad qabtaan waxaad nagu soo weydiin doontaan qaybta maaset kale inaad maaset ku soo dirtaan ama inaad mataqaana aad suul soo saartaan ama gacanta taagataan saan filayo codkayga waa la maqlayaa haddii la maqlayo 11 ii soo qora kadibna waxaan ku wareejin doonaa macalinka ma la maqlayaa ha okay 11 baa la soo qoraya waxay ka dhigan tahay waa la maqlayaa markan haddii uu imaqlay tarbashiir inshaa Allah tarbashiir ku soo dhaw mikrofoonka وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومعسن تهي أستاذ محمد مختار أغا أنت موت في سكالي أنا كالظاهرة لي هذا مركا عاو أردو تضوية توانقف أيها كوشيرتا رامشك عاو أكبري سنسا حاول دا إن هاي بهمي كدن بي برامشك أدلو سفهمي سوء لبالي دمان تيم أحرادي مصدحة وهبينك أفراد korsadeena ina socotay ahayd immunization ka ama vaccination ka ahayd caawiye haween dambe oo quraacay ina xaray caawa markaan waxayno haween dambe casharir kadibna abislaamayn dambe imtixaanka ayaan idiin dirayaa imtixaanka waxaa lagu soo diri doonaa isagoo qoraal abaal soo diri doonaa qaab online waa lagu soo jawaabi doontaa insha allah casharka aan horey ka bilaabo marka shaashadeeda ma loo jeedaa iyo soo jawaab aad shaashada ay muuqato okay shaashadu waa la arkaa wala yiri insha Allah shaqan bilaabayna qofki maqli waayo codka insha Allah duusan kaligis ku ahayn dhammaantii soo jawaab waxaad tiraahdaa codka lama maqlayo qofkii sii sakhad ku ahlaysayna waa dhici kartaa inuu maqli waayo marka insha Allah qaybta chatinka ustaad maxamed muhtar baa la soconaya oo waxa laga wixii jawaab asaa isoo gudbinaya marka insha Allah qaybtaas ku qori kartaan waxa laga wixii su'aal ah waxaad maqli weydaan codka haday wax kalaan meesha ku celin u baahan casharkana waa iska bilaabayna waa casharkii afraad aan qaadano ee korsadana caawa waxaan ku bilaabaynaa waxyaabo vaccination ka hawaa ka yara baxsan sida dhibaatooyinka ka imaan kara talaalka yacni ilmaha la talaalay talaalkaas wax dhib ma keeni karaa ilmaha yaraa dhashay baad soo talaashay marka maxaad rajaynaysaa maxaa is leedahay talaalka kani dhibaatada ka dhalan kartaa dhibaatooyinka marka laba qaybood baa loo kala qaybiyaa dhibaatooyin ku eg
aagga talaalka. Tusaale meeshii laga duray, haddii booda laga duray, meeshii laga duray wax ku eg oo local ah, sida inay meeshii laga duray bararto, inay meeshii laga duray xanuunto, iyo inay xoogaa cuncun ama allergy yar samayso. Waa dhibaatooyinka localka ah ee meeshii talaalka laga siiyey ee ku eg. Waxa kaloo laga yaabaa inay yimaadaan dhibaatooyin saameeya guud ahaan jirka oo ilmaha dhan laga dareemo, sida ilmaha inuu qandhado talaalada qaar marka lagu duro ilmuhu. Talaalka kadib waxaa laga yaabaa inay qandhadaan, cuntada diidaan, jirka oo dhan oo xanuuno waa laga yaabaa. Waxaa ka mid a lalabo, qanjirada inay xanuunaan, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha la rajayn karo oo dhici kara marka ilmo la talaalo inuu yeesho. Waxyar muuska ayaan soo qabsanaya. Okay, muuska waa loo jeedaa sooma. Okay, muuska yacni saan meeshaan marayna iskula socono, darteed baan soo qabsanayay. Marka dhibaatooyinka marka ilmaha la talaalo, laga yaabo maalmahaas ama maalintaas inuu qofku dareemo, ilmuhu dareemo, oo ay tahay hooyadu inaysan ka walwalin ee ay la socoto, waa dhibaatooyinkaas. Yacni kuwa local ama meeshii uun ku eg oo saddexdaas sare, sida bararka, meesha cuncunka yar inay yeelato, inay xanuun ilmuhu dareemo, ilaa irood baa lagu mudeeyay, iyo dhibaatooyin saameeya guud ahaan jirkana, ilmuhu qandho yar yeesho, cuntada diido, jirka xanuuno, oo lalaba yeesho, iyo finan jirka ka soo baxa intaba inuu yeesho, waa ay dhici kartaa. Ana waxa hooyo kasta ama aabo kasta oo ilmihii soo talaala, haddii uu waxyaalahaas arko, waa inuusan walwalin, waa inuu ogaado wax yar oo side effecti ah oo talaalku leeyahay. Slide ku xiga. Caruurta aan talaaladooda kala cadayn, yani ilmahan ma talaalan yahay mise ma talaala, tusaale ahaan isbitaal jooga ilma lagu keenay ama MCH jooga ama dadka talaalka qaada ah, marka maxaa markaa samaynaysaa ilmaha inuu talaalan yahay kala dadka la garan waayo? Haddii cunugu uusan haysan wax cadayn ah oo muujinaya inuu gutay dhammaan wareegtooyinkii uu talaalku ka kooban yahay, ama haddii ay dhacdo in cadaynta waalidka laga shakiyo, waa in caruurtan lala mid dhigaa caruurta aan qaadanin talaalka. Xataa hadday caruurtan ay talaalan yihiin, waa in dib loogu bilaabaa talaalada. Yani ilmaha inta badan markii la talaalo, meel lagu talaalo, warqad baa la siiyaa cadaynaysa talaalka lagu dhuftay, talaalka ku xiga wuxuu yahay. Tusaale marka hadduu xoro talaalkii, waalidka hadalkiisana waalidiintu isku mid maaha, lagu kalsoonaan waayo, ama xoogii khilaaf laga dareemo, ilmaha waxaa laga soo qaadayaa inuusan talaalayn. Markaasaa talaalada wareegtooyinkii loo soo bilaabaya. Dee talaalo waxaa jira marka badan la qaato soo noqnoqda, kuwaas oo kale ayaa laga hadlayaa. Marka haddii ilmaha la garan waayo ama cadayn loo waayo inuu talaalayn kale, waxaa loola mid dhigaya ilma aan talaalayn, si ilma aan talaalayn baa loola tacaamulayaa oo talaalka waa loo soo bilaabayaa. Xaaladaha hakin kara talaalka, xaaladaha aan hakin karin andhaho, xaaladaha aan hakin karin talaalka. Yani talaalka waxaa jira xaalado, haddii qofku ku sugan yahay aan la siin karin, dhowr qof baa haba gacanta taagaya. Liis haddii inaan su'aal qabin, gacanta joojiya, kusoo qora chatka, kusoo qora qeyb chatka, kusoo qora haddii aad su'aal qabtaan ama codka xaggiisa wax sika yihiin. Haddaan hadba qof u furo codka xoogay, waqti baa naga dhumaya. Marka qeybta chatka inaad kusoo qortaan, inaad qeybta kusoo qortaan ayaa aad u fiican. Waa la maqlaya, waan umalaynayaa. Haddii la maqlayo, haddii la maqlayo ii soo jawaaba, ii soo qora qeybta chatka, igu soo qora, waan maqlaa. Ama ha igu soo qoro insha Allah. Okay, waa la maqlaa, waa la maqlaa. Xagga waxaan maleynaya ustaadka. Marka waan hore aan ku soconayaa. Marka xaaladaha aan hakin karin talaalka, xaalado haduu ilmuhu ku sugan yahay la dhahayo, ilmuhu xaalkaas ku sugan yahay yaan la talaalin,
مرحلهاas maxaa ka mid ah cunugu waa in la tallaalaa haddii ay jiraan xataa marxaladaha hoos ku qoran. Hadduu cunugu harkabsan yahay ama cudurada sahlan oo uu leeyahay, waa in markaas cunuga maxaan ku idhaahdaa aan loo joojin la tallaalaa. Daawooyin aan wax u dhimin difaaca jirka cunuga haduu qaadanaya, daawooyin iska caadiya oo daawooyinka difaaca hoos u dhiga aan ahayn, sida steroids oo kale iyo muu qaadanaynin, ayna waa la siin karaa. Ilmaha dhicska ah oo ambilo dhammaysan, isagana waa la tallaali karaa oo lama dhahay ilmahan waa dhicis. Soomaalidu waxba iska abuura tahay dhicis weeye, beerkiisa ma qaadi karo, awood umaw laha, waxyaala noocaas ay iska samaystaan maamooyinku. Marka waxba kama jiraan waay, dhicska waa la tallaali karaa. Cunuga ku dhasha miisaanka yar, yani low birth weight ku la yiraahdo, miisaankeedu miisaankoodu ka hooseeyo 2 kiilo iyo bar hal ka hooseeyo miisaankeedu, yani ilmo waxaa jira bilow dhamays ah, bilow u dhamaystirin aan dhicis ahayn, haddana miisaankiisu yar yahay. Marka ilmahaas oo kale isagana waa la tallaali karaa. Haddii uu waalidku qabo qalal ama cudur la mid ah, yani ilmaha hooyadiisa qalal qabto, isagana waa laga yaabaa inuu soo noqdo oo la tallaali karaa, waxaas iyaguna war aan raad lahayn. Marka xaaladahan dhammaan hadda idin muuqda, hadduu cunugu qabo tallaalka ma diidayaan, yani tallaalka waa la tallaali karaa, contraindication ma aha. Okay. Marka xaaladaha hakin kara, marka xaaladaha waxaa jira tallaalka joojin kara oo ilmo hadduu ku sugan yahay xaaladahaas aan la tallaali karin. Yani ilmo qandho badan leh, hadday qandho yar bad, qandho aad u sarreeya ilmo leh, haddii la arko lama tallaali karo, waayo tallaalka latkasa laga yaabaa qandhada haddana sii badiyo. Marka haddii qandhada ilmaha haysa ay badan tahay, tallaalka dib ayaa looga dhigayaa inta qandhada ka jabayso. Haddii tallaalku uu cunugu ku keeni karo caaro ama xajiin ama allergy uu ku qabo, yani tallaalka hadduu cunugu allergy ka qaadayo, ayaana lama tallaali karo. Haddii cunugu uu kala kulmay falcelin culus oo uga timid ama uga yimid wareegihii hore ee tallaalka, iyana lama tallaali karo. Yani doosaskii hore markii la siiyey, haddii maxaan ku idhaahdaa uu cunugu allergy ku ahaa ama uu ku caarooday, waa in laga joojiyaa oo aan la siinin tallaalka wareegyada dambe ee cudurada keeni kara hoos u dhaca difaaca jirka. Yani cudurada waxaa jira difaaca riga oo qofka difaaciisa la dagaalama, hadduu cuduradaas qabana ilmaha lama tallaali kara, waayo tallaalkan lagu dhufanayo laftirkiisa laga yaabaa inuu wax dhib u keena. Uurka iyo tallaalka, uurka iyo tallaalka, yani qof uur leh ma la tallaali karaa. Tallaaladan soo socda marka qof uur leh waa la siin karaa. Tallaalada la hubo in la adeegsan karo xilliga uurka waa tallaalka gowracatada ama difteeriyada oo kale, tetanada oo kale. Tetanada weli ayadoo qofka uurka leh muhiim bay u tahay, tusaale oo tallaal inuu qaato, waayosan dhowr jeer hore sheegayba meesha lagu dhalinayo waxaa laga yaabaa meel safe inaysan ahayn oo qalabka la adeegsanayo nadiif noqon waayo. Tetanada leh haddana cudurka tetanada oo halista hooyadii ilmihii saameeya, cagaarshowga hooyada waa la siin karaa, influenza ama durayga ayaa sidoo kale hooyada uurka leh waa la siin karaa. Naasnuujinta iyo adeegsiga tallaalka, ma jiraan marxalado hakin kara adeegsiga tallaalka xilliga naasnuujinta. Yani ma jiraan xaalado la dhihi karo hooyada waa nuujinaysaa, tallaal hebel lama siin karo. Marka iyadoo waa iska caadi, naasnuujintu contraindication kuma ahan tallaalada. Waa mahadsantihiin casharka, aad baan usoo koobay habeen kasta waxaas dhaca, maadaama xilligu xilli dambe yahay, yaan waqtigu dhumin, laga yaaba inaad gabdho u badan tihiin, haddana saacad soo jeedkan laga yaaba inay subaxii aroortina quraac laga sugaayo. Marka asoo soo kufi dhowr codsiyo lagu soo qoray whatsappkana waa arkaya lahaa casharka hore ha loo soo dhigo. Marka insha allah intaan baa kusoo koobaynaa inta inoo hartay habeen dambe oo kusoo gabagabaynana iyo imtixaanka labada. Xadib ugu celinayaa mikrofoonka ustaad maxamed muqtaar. Ustaad soo dhowo hadaad maqlayso.
اوكي لو بقى سؤال كوسو قرتي غيبت جاتنكا يعني كل اذا عبد الله سو قري هويدا تي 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 ما هي يعني تيتان ما هي كو كلي صوماليا لغا مسيف وان لكن با فيليا وي يلان كو كلي عاشو كو كلي وي يلان لكن كو كلي ما يالين كا ادي يلان لك ولا سينكا ترى لو سينكا وي ودكان تعالى دم باسغير دم وله على شغات قبل وله لكن لا ما عبي كده السؤال شو كحكت حساب براي دكتور هاو سميع من سليمان عرورت أن عدين تلالكي هري تلالكي هري وقاتي وحدنا الله سيه تلالك على دم يمكنه كلا ما يوحد يبغى ممكنه يوحد يبغى ممكنه يدي تلالكي بس عدين تلالك على سين كلا لا سؤال مرة سوي دي وفق عن التالي الراقية أحمد أتك إسكفر أنموت إسكره أنا هذا القطب كفر يعني الراقية ده أنا مقل صوت كفر يعني عطك إسكافر تبتنا هذا وهي نام بس عن في الأيام أكرفان كان في إني يا قف كلا تاري نجمو أسد عطك إسكافر أن مدة تبتنا هذا نجم هذا الميكروفون كوفرين هاي هذه قاعدة تاجي بتحل الكرتا على كارلوا مغرد هذا السنة نجمنا لما هاي رقية حق سوا يفر ملا أي هاي عندي بوع علي سوا رقية رقية سكفر هذا بنا مخا سوا شاء قبت سوا جوبي هذه كان الميكروفون كقوات كارل ماين يا ninkii la yiraahdo su'aashu weydiinay Abdalla ayaa wuxuu yiri suqad ka ayuu su'aashu hore oo TTT da ma maqal ee waxaan ku yiraahdo TTT da waa sax waa la siin karaa weena taala ha kale yaa lacag shooga
hepatitis B ma abiga laga soo noo yalla ko kale laakin wax gooni gooni ah dadka weyn noo yalla marka sidaas weeye daymaqalis abdullah ruqiye waxa soo qasay jawaabteedii su'aashaydi waxay ahayd exam ku marid tanba mise waa qoraal exam ku marid tan waa qoraal weeye soo qoraal la soo diray insha Allah oo qaab online ah u jawaabisan amarna su'aal kale inaan isnaarinin ama santiin ashar ka caawin taas ku yahay waxaan dib ugu celinayaa ustaad maxamed muqtar saas oo xiray insha Allah ما شاء الله عشر كسوة نكسو بو بلاو دي اونو داما دي ارده دي سؤال هو دي لوغو جوابي اي مارك ان شاء الله حكاسو كسو قبل قبلين اعداد وما سنتي هو اينو حبين دم بي حبين ونكسو